munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Kampala University, Mudane Cabdikaafi Saciid Kaahiye Farayare, isla mar ahaantaana uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xilka wareejinayay, ayaa wax lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay madax ka socotay Kampala University, arday, odayaal, iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ku nool gudaha dalkan Uganda. Waxaana ay ahayd munaasabadan mid ay si aada hoolka u soo buux dhaafiyeen qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool Kampala, waxaana isla mar ahaantaana munaasabadda intii ay socotay lagu soo bandhigay bandhig dhaqameed ka turjumayay hiddaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Ugu horreyn munaasabadan waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxda ardayda wax ka barata gudaha dalkan Uganda. ballanqaadyada aad samaydoon waxa ay ardadu kaafilayso ee wixii lagugu codeeyey iyo wixii lagugu doortay inaad ka soo dalaashid markaad xilka wareejinaydaan la ogaan doonaa abaabkii lagu galay sida aad u gudto inaad ka soo dalaashid daacadnimo ugu adeegtid hogaan wanaagidna ugu adeegtid aan kaa rajaynayaa. Runtii xafladdan quruxda badan usoo dhabar adeegtay, waxa waaye waqtigooda qiimaha badnaa wax naga siisay, aada u sharfantiin walaalayaal. Magacaygu waxa yeelashay Maxamuud Maxamed. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo saaxiibaday RKU Cabdirisaaq oo ah nin runtii sharfan oo in muddo isla soo shaqaynay. Dadaal walbo la isku dayo in la sameeyo iyo dadaal walbo la gaaro la isku dayo, waxa waaye caqabado ay ka hor imaanayaan, caqabado fara badanaa weliba ka hor imaanayo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad wanaag la timaado oo aad dadka maanta dhexdhexaadinta u baahan in la kala dhexgalo wanaag, inaad wax walba ku bedesho. Geesta kale waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii munaasabadan ka soo qayb gashay, oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Galmudug iyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Uganda. Cabdikaafiyo, waxaan ku leeyahay hambarya kuma oranayo xilka Allah kugu asturan leh. Mas-uuliyad culusaad qaaday, yacni waxbaana la iska weydii doonaa adiga. Markii mas-uuliyadda aad qaaday, leadershipka wuxuu ka bilaabanayaa halkaanu kaaga bilaabanayaa hoggaanku. Noloshaada ayayna gelaysaa iyo yaalkaaga taariikheed. Waxaa laydinka rabaa dhalinyaroy inaan laydin qaybin oo nin aan shaqo ku lahayn ardada jaamacadaha iyo waxbarashada, nin aan shaqo ku lahayn oo meherad kala haysta oo shaqo kala haysto ama dowladii soo diratay ama meel kale ka shaqaysta ama hadduu rabo ganacsada inuusan isku kuin dirin oo kanaan aqoonsanahay kan aniga ii soo dhowee kana iga fogeeguusan dhihin. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan u sheego walaalayaalow, safiirada iyo qunsuliyaasha aad noo soo diraysiin shaqadooda marka hore usoo sheegay. dhibaato aad u weynaan ku qabnaa fadlan shaqadooda hal usho. Aniga fursadaan anoo ka faa'iideysana, waxaan rabaa safiirka shaqadiisa inaa u sheego. Walaalo, waddankan waxaa u joogta dhaqaalaha iyo siyaasadda waddankaaga, inaa waddankan uga matashid oo xiriiradaas aad fududaysid, arrimaha militariga hadday noqoto, soo dhaweynta madaxda hadday noqoto, heshiisyada hadday noqoto, arrimaha diblomaasiyadda. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha hambalyo, waxaana leeyahay Ilaahay ha kula garab galo xilkaas. Waxaa lagaa rabaa sida uu saaxiibkaa sheegayay, ardada kuwii ku doortay iyo qolada ku mucaaraday labadaba inaad soo dhaweysid, inaad midaysid, in aad tusid, bal horta in markii la tartamo qofna uu guuleysanayo qofna laga guuleysanayo. Dhinaca kale, munaasabadda waxaa ka hadlay dhiinka jaamacadda Kampala University, Agustina Mugalo. Arrinka ardayda waxay quseysaa jaamacadda, laakiin nasiib darro waxaan caqabad kala kulannay dhanka embasiga iyo ururka ardayda Soomaalida Uganda. Waxaa ii yimid mid ka mid a guddoomiyaasha ururka, waxaanu igu qancin rabay inaan wax qaldan sameeyo, balse arrinka uu ka hadlayo waa arrin gebi ahaan baan u baahnayn. Waxay ii soo direen imeyladu fara badan, waana u jawaabay saan u raacno habraaca maadaama aan raacayno habraaca jaamacaddu u degsan, iyagoo i weydiinayay sidaa shaqsigan uu ku noqday guddoomiye. Anna waan u xaqiijiyey inuu isaga yahay guddoomiyaha saxda ah. Haddii aad aadaysaan maxkamad ama haddii aad haysataan kulmooy, idinka ayay idin tahay. Kampala University waxay u xaqiijiyeen inuu yahay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed shaqsigan, iyadoo loo soo maray xafiiskayga.
marka waxaan doonaynaa dhammaanteen inaan la shaqeyno isaga. Haddii aysan in basiga inoo imaan, aad ayaan uga xunnahay. ugu dambeyntii munaasabaddan waxaa soo xiray guddoomiyaha xilka wareejinayay mudane cabdirasaaq, waxaana uu gabagabadii ku soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee jaamacadda Kampala University mudane cabdikaafi saciid farayare. cabdikaafi keyu wuxuu kusoo biiray 2019-kii ilaa maalintu yimi ilaa maanta wuxuu ahaa xubin runti aad u firfircoon oo ururka kusumsa ee keyu aad uga ka dhex muuqda. intaasna wuxuu shaqaynayaa ardayda. hadda markaa cabdikaafi waxaan ka rajaynayaa insha allah inuu isu keeno ardayda. anigoo caawa runtii culays badan dareemaya, waxaan rabaa inaan halkan hal ballanqaad ka sameeyo. intaan halkan ahayo waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono midnimada ardayda Kampala University oo aan runtii dareemayo inuu tafaraaruq badan ka dhex jiri jiray, laakiin aan doonayo maadaama mucaaradi muxaafid la sheegay caawa inaan mideeyo kii u cadeeyey kii aan cadeynba inaan dhammaantood mas-uuliyadooda dusha saarto. waxaan rajaynayaa inaan ugu shaqayn doono si awooddeedu sarreyso. waxaan rajaynayaa inaan ugu shaqayn doono si daacadnimo leh. waxaan rajaynayaa inaan ugu shaqayn doono si soomaalinimo ku dheehan tahay aanan u fiiri doonin qabiil iyo qolo gooniya. cabdixakiim xasan axmed, cabdixakiim ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka shabeelle, Kampala. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.